السلام عليكم أصحابتي إذا قالقة أنا صراحة السن أنا صراحة السن عبد القادر كسولو هذا أصحابتي إذا فيسبوك ما شاء الله على صوبت وحالنا على صوبت وا هذين كي يقول رئيسي أنقلو إن اللايف وحن لي الله أصحابتي إذا قالقة تزيتيهين عفنات كينا ما لا في عيني هاي ما شاء الله waxaan xaqar uga hadli doonaa insha allah hadii la yiraahdo horta la soo bato hal soo dhawaada kale waa lay garanaya asxaabteena intay taqaano aad bay wada yaqaanaan dhammaan marka soo dhawaada hal iyo labo insha allah caawa wax wanaagsan baa ka hadlayna wax fiican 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 hal ugu soo dhawaada insha allah ونصر حسن إن شاء الله عاوحن الوذاق دونا فايدة عن رسالتي قيقة حالة دايشة إن شاء الله وحن كهالي دونا herbal life waxaan ka aaminsanahay iyo waxaan hadda ka aaminay marka asxaabteed ku soo dhawaada alxamdulillah waxaan hadda ugu yaraan 3 bilood adiga laba iyo bal 3 iskare 3 bilood isticmaalaya herbal life alxamdulillah marka faa'iido weyn waan ka helay waxaan ka helay caafimaad waxaan ka helay horta malee maqla dadka asxaabta ha soo qoruxi maqlo سفيعن صاملاي سفيعن في سوق رين والله مقلا صح الحمد لله إلهي با مهدى إسكاله إلهي با نمعادي سلوه شكريا الحمد لله نمعادا إلهي نسوق جارسيي آد با نغفر حسنا هاي الحمد لله إلهي با مهدى إسكاله وحن كهلي فايدة كهلي هيربال لايف waxaan ka helay alxamdulillah waxaan ka helay result weyn baan ka helay waxaan ka helay maxal la isha caafimaad waxaan ka helay firfircooni waxaan ka helay maxal la isha waxaan la hayay ha firfircooni alxamdulillah wax waxyaalo badan haddaan ii sheego maalintan bilaabayay herbal life dadkii yaqaanay igu yaqaanay magaaladeydii aan ka meeshan ka imid Ethiopia kale asxaabtaydii ii taqaanay waxay ii arkayeen anigoo normal Nasra Xasan oo normal ah la arki jiray kadib alxamdulillah inta imaaday waxaan ku leeyahay hiribkaygu wuu sii kordhay ilaa heer aan gaaray 100 kilo الحمد الشكر بقول كيلو دال بدن بالهاي وحن كلها نقص كو يقول دقو وحن لهاي جاستريك وحن لهاي حنونا بدن عانو سو كوفيد كرين الحمد لله إلهي عفمت بيك السيام مركا محل شك مركا سو كوفو انت انا هذا كن يقول بدن وحن على استعاوة او ان اسو قلو وحيتا هاي ان اني لو داقو رسالتك عن كهلي هربال لايف iyo wixii iigu soo kordhay nolosheyda iyo sida isku bedeshay kow alxamdulillah waxaan ka helay firfircooni anoo oo hadafkaygu kow uu ahaa in aan u galay inaan hiribka iska dhimo alxamdulillah hiribka anaa u galay baan maxaa la sheeg waxaan helay caafimaad ba ii raacay hiribkii markaan iska riday caafimaad firfircooni alxamd alshukr maanta waxaan taaganahay 86 kilo waa qiyaasi kartaan inta iga dhacda marka wax isku darsado xisaabta marka alxamdulillah firfircooni dhiiggeygii oo caadi normal kusoo noqday dhaqaatiirta dhiiggaagii sida horma ahan waa soo noqday dhiig yaro baan lahay
marka inta soo horto way isku jirtay iyo daal far badan waad garanaysaa hooyo afar caruur haysato maasha Allah shaqadeedii hooshadii adduunkeedu u badan yahay kadib alxamdulillaah anu arkayo dhowr bilood herbal life arkayo iska dhaafay arkayo markii dambaan waxaan go'aansaday bal inaan tijaabi waxaan de marka hore horta waxaan ka aaminsanahay سبحان الله بها وحن وحي وضان دت كان ايه وضان وحن دي جري وح اي شيء وح وح دينا كدب الحمد لله الى هيبا اقرنسي ان قوان بان قا بشي وهري سي قوان بان كاقاتي وان كو فكري دور بلوت بان كو فكري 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 بشي دم بقوان بان قاتي اضاق ان ان نولا شيء دا وحكا بدلو الحمد لله وان كو قوليستي ما نتا ان كو قوليستي الحمد لله الى خراسي والالكي ماهد ayaan arkay iyo shaakir sheekh shaakir ayagoo in badan ka hadlayo maanta dambe mahad bayan garaacay mahad waxa ku dhawaa seed iga caawineysa si aan miisaankayga ku dhimo hadafkayga wuxuu ahaa in aan miisaankayga dhimo laakiin alxamdulillaah waxaan arkay wax ka sii dheer oo si dhaafsan wixii miisaankii ahaa kadib alxamdulillaah waan bilaabay markaan cunay intaan cunin ka hor oona ko hortay waxaan ka iibsaday internetka ayaa waxaan ka iibsaday herbal life-ta anoo dadka iska qarinayo horta waxaan ku iibsaday qiimo aan qiimaheedi ahayn double baan ku iibsaday ko waxa ka koob ahay aniga ma aaminsanayn haddana waxaan isla tijaabi odagayga sidoo kale ma aaminsanayn double baan ku iibsaday maalintii dambe sida loo isticmaalo ma garanayo waxaan saan u cuno ma garanayo laakiin waxaan bilaabay in aan iska walwalaaqdo alxamdulillaah maxaan dhahay sheeg maalintii dambe waxaan dhahay waxaan inta sun cuni lahayd si aad u qasito aad garanin aad cuni lahayd bal jooji inankan wado bahashan weydii khaar allah siiye mahad baan garaacay mahad waxaan ku dhahay walaal alaabtaas baan u baahanahay inaan iibsado kadib wuxuu ku dhahay walaal macaan maxaad u baahanta ka caawiya horta waxaan ku dhahay meesha saan galay waxaasan ka iibsaday markaan ka iibsaday dee wixii qaali bay igu noqotay dee qaali hawa igu noqotay qaali zigii waxaan ku dhahay sidii loo isticmaalo ma garanayo wuxuu igu dhahay walaal okay waan kaa caawinayaa sidii baan la xiriiray sidii baan madlam ku noqday sidii baan xalasha ku bilaabay herbal life marka soomaalideena badanaa maanta waxaan ka aaminsanahay herbal life fikrad qaldan waa sax aniga nila hadlaya ka aaminsanahay fikradda qaldan oo ka koow ah hilibka inay rideynin oo ka koow ah inay waxba tarayn oo ka koow ah inay caafimaad waxbana u tarayn marka maalintan go'aansaday inaan qaaday alxamdulillah ilaahay wuu nagu guuleeyey waxaan ka helnay caafimaad waxaan ka helnay daalkii badnaa wuu iga yaraaday waxaan noqday habi qof furfuran qof awalba waan furfuraxsanahay laakiin culayska isaaran baad daal iyo wax igu ridi jireen marka alxamdulillaah caawa waxaa nala joogo walaalkayga mahad oo rabaa inaan su-aalo herbal life waxay tahay hadduu ilaahay yiraahdo kolay asagana inuuna maqlayaan jeclahay uu ku jiro insha allah asa ay soo qori doono hadduu ku jiro oona maqlayo hadduu ilaahay yiraahdo insha allah insha allah tacaala alxamdulillah walaalkay mahad baa noo soo qabanaya hadduu ilaahay yiraahdo kusoo insha allah asaga waxyaalo badan ka weydiin doonaa alxamdulillah walaalkay mahad baan soo qaban doonaa insha allah mahad mahad kuma arko mahad cali walaalkay mahad cali kuma arko mahad xagee ka dhacday ii soo sheeg haddaad diyaar tahay mahado asalaamu calaykum ebo mahad diyaar ma tahay waa bu ku arki lahay oosha dadka wuu iisoo qabanaya dadka kale ma rabee war mahad iisoo qabo mahad cali dad badan baa isoo qaraacay oo iga daaya qaraaca as
san qofkan u soo qabto oo nila faa'iido inay la faa'iideysto. Maad way soo wan ku arki laahi wale. Dad kala meesha ka soo iga soo buxiyebe. War hay soo garaacin Ilaahay baan igu darshay igu soo garaacin xilligan. Ay soo garaacina, hay soo garaacina. ما هذا هلو السلام عليكم مهات بل صاقر هي ديار بل صاقر القف كلامك كنت تجاوي مو بإيه سوق قبل لا يمات ما هذا انكو أركي الله ولال بيكا سوق قبل لا يقرر على النقضة ما هات iga raal noqdo walaalkayaashe asxaabtayda dhammaan raal noqda maad kuma arka wallahi kuma arko